nimba intuu taagtiisu yihiin buu dee waxna helayo ku iibsanaya laakiin iminka ninkii danyar ahaa waxba hooyama hayso markaa madaxweyne cid walba ma siin kartid gobol kasta masaakiintooda maba awoodna inaynu wax siino ilaahay baa wax siin kara somalilan bilihii ugu dambeeyey waxa ay bulshadu si aada uga qaylinaysay sixir barar baahsan oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada iyadoo sixir bararkaasi uu si aada u sii taabtay dadka danyarta ah ee aan awoodin nolosha caadiga ah haddaba qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada gebiley oo telefishinka c b a u waramay ayaa sheegay in uu saameyn ballaadhan noloshooda ku yeeshay sixir bararka ka jira somalilan iyagoo ka dayriyey xaaladda nololeed ee wakhtigani ay ku nool yihiin hay waxa weeyaan hooyo nolosho kolkii hore dee kolba ninba intuu aw yahay taagtiisu unbay ahayd ninba intuu taagtiisu yihiinbu dee waxna helayo ku iibsanaya laakiin iminka ninkii danyar ahaa waxba hooyama haysto sida runtaa howdhe waxaana sii qaaliyeeyo dee imiga dantii ay kuu sii xidhantay dee sixir barar qoys ahaan anigu waxa weeyaan halkaasaan deganahay majagay bili aadan baan deganahay jagadana way iibsan tahay haddii maanta cagafta ayo timaadoo la yimaado meel aan dego ma haysto inanka yarna wuu iga yar xanuunsadaa maxaan ku dhahday inamada ayaa kininka siin jiray dhibarka hase haatee iminka waxay yidhaaheen qoladii na caawinaysay ee dee kiniinka nagu soo caawinayseen idin siinayna walaalooy imiga baryahan may keenin iibsada ayay yidhaahdeen haa kiniinkiinoon iibsan kari laanahay ilaahay dee nacamta isaga dadkiisa ina dee faqiir ka dhigay ina taajiriin ka dhigay ina dhexdhexaad ka dhigay oo aayaadka rabbi waa la isku itixaamay yahay ka waxaysta maanta kaan waxba haysan buu ku itixaamayay kaan maanta waxba haysana dee faqirnimadiisu ku itixaamayay markaa dadkan dee dowlad baa ka mas-uula ma wada siin karto qof walba wax siiya malihin laakiin waxaa dadka deeqda danaha caamka in wax laga qabto sida sixir bararka oo kale sixir bararku maanta halkii ugu sarreysay buu marayaa inta maanta dadka u hadlaysa gooraha hadlaysaba dee hadalba laga helayaana maba lama odhan kara xataa iyaga laftooda xogogaal maaha qofka wax xogogaala maanta anugu waxaan si xogogaala ugu hadli karaa dadka danyarta ah dhibaatada haysata oon si gaara uu ogahayn oo cidna uu ogeyn xataa oo mararka qaar had arkaysa intaasoo cisho reer qatan markaase waxaan kuleeyay xanuun adiguna iska dhargeysid ilaahayna dee waxaan kuleeyay si aan lagu kala badbaadin u kaa xisaabtami doono marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa anagu cid kale waxba odhan mayno madaxii ugu sarreysay isaga ah waxaanu leenahay madaxweynaha dalka uu taliya muuse biixi cabdi waa inta masaakiinta iyo dadka maxaysatada oo dadka laysku itixaamayo dalkeennuna horumari maayo abnina heli mayno haddii ummadda wax laga qaban waayo ummadda waa laysku rogayaa markaa madaxweyne cid walba ma siin kartid gobol kasta masaakiintooda maba awoodna inaynu wax siino ilaahay baa wax siin kara danaha caamka madaxweyne wax ka qabo ayaanu leenahay dadka hadlaya maanta damiirku ku nool yahay hadlaya dadka u hadlayana dowladda waxaa nasiib darro ay tahay ka hadlaaba inuu odhanayo macaarid baa dabada ka riixaya waa mid nasiib darro ah waa mid nasiib darro ah waxaanu leenahay dowladdu inaynu odhan dadka u hadlayana macaaride maxaa fidin dowladdiyo aynay isku haysan oo dadka la dareemo qof dadkuma macaaridba qof kastoo hadlo ummadda ka dabqadaama macaaridba waxaas waayaan darro waa nasiib darro madaxdoo kaa xumaataa waxa weyaan masiibo qaran runtii madaxdo haddayna dadka waxba u qabanayn hadal dadka deeqa ha tidhaahdo ha tidhaahdo waa laydiin soo socdaa waxbaa la wadaa dadka hadal deeqa ha tidhaahdo madaxda hadalkaasi ka soo yeedhayay qadhaadh qadhaadh ee dacartaa ee dadkii dhibaataysnaa niyad xumada iyo niyad jabka ku abuuraya runtii dowladdu ha ka dayso oo madaxda saa u hadlaya ha ka dhowrsadaan waxa maxaarid maxaafid waxaan ugu baaqaynaa inaad madax aakhri suban baatiin oo sidana si maahe dadkiina wax ka bedela danaha caamka madaxweynuhu waxa ka qabto sixir bararka iyo ganacsatada waxaan kuleeyahay iyo ganacsatada barake laabi raqiis baa la yidhi oo waxaa jaban baa wax laga helaayo oo laga faa'iidaya ummadiina inay naxariistaan sidana si maaha madaxweyne waxaanu leenahay adna wadaamusan tahay wadaamusan tahay wadaamusan tahay waxaan rajaynaynaa inaad khayr la aamusan tahay hadal fiican kaasoo yeedhi doono sida wasiirada iyo dadka madaxda ee mas-uuliyiinta hadlay siday u hadleen kaa filimayno kaa filimayno madaxweynihii ummadda tahay sixir bararku wallaahi wuu saameeyey bulshada danyartii aad bay u dulman tahay muceeshada wax walba waa nagu qaali aad baan u dulmannahay xukuumadda waxaan leenahay danyarta hoose loo eego oo dadka ganacsadayaasha dee ha lala hadlo oo ummadda hoosa loo eego oo hoosa laysku eego oo madaxweynuhu dadka ha qaadariyo oo waa dadkii soo doortay ee danyarta hoos ha u eego mudane madaxweyne waxaan ku leenahay danyarta hoos u eeg
oo dadka dane oo bulshada eeg wasiirku wuxuu nagu yiri beera beera dhulkoo dhan beera waan beernay itoobiya qudraddeedii dhulkay nala dhacday cashuurta ku kordhi adoo waa jaarkeen imkana saaxiibayn cashuurtu ku kordhi ceeb kale u yeelin teenu saa u socoto dumarkeen cashuurta markay daysqaba weyda dib bay nooga yar joogsani marku waddankeenu gudhana iska soo daade waa mawaadilin innagaba saaxiibanuna itoobiya markaa horta halkaa annaga beeralayda caqabad badan baa naga haysta litirkii shidaal ahaa 8500 buu maraya ma 8500 nin dhul ku qoynaya muxuu ka soo saaray wixii uu ka soo saarayna waxa uu daadinaya ay tahay waa adiga qajidii arkay barbarooniga waa adiga arkay tamaaradii waa adiga arkaya beerana beera waxaa la yidhaa beera beera beer wax soo saar beeraad ka helaysaana beer oo shaqaysta la yidhaa maxaanu shaqaysan oradna rag iyo dumarba xaaladayadeena litirkii shidaalkiiba aanu dhaafilaana kariye Nuux Ibrahim telefishinka CBA gobolka Gabiley.